Jamal Ali Ibrahim gudoomiyaha rugta ganacsiga ee Soomaaliland oo wafdiyeenada kula hadlay xafiiskiisa ayaa ka waramay kulan ay madaxweynaha Soomaaliland la qaateen ganacsatada kala duwan ee dalku kulankaasi oo ujeedadiisu ahayd sidii xal looga gaari lahaa khilaaf soo kala dhaxgalay ganacsatada dalka iyo waliba shirkadda maamusha dekedda weyn ee magaalada Barbara ee DP World waxaanu gudoomiyaha Jamal Ali Ibrahim u sheegay in kulankaasi lagu dhameeyay wax kasta oo khilaaf u dhaxeeyay ganacsatada iyo shirkadda DP World isla markaasina is afkarad buuxa laga gaaray arrimihii ay isku hayeen ganacsatada iyo waliba shirkadda maamusha dekedda isagoo ka hadlayna waxa ka mid ah hadalladiisii warbixinta ka bixinayo wuxuu ku saleysan yahay arrin miidiyaha ku jiray oo aanan anagu waxba ka sheegin markii hore oo ahaa xogaa muran soo kala dhexgalay ganacsatada reer Soomaaliland iyo shirkadda DP World iyo go-aan ka soo baxay oo ay wasaaradda ganacsiguna taageertay ayaa aanu baryahan ku hawlanayn hawshaasi waxay keentay in muddo shan cisho ah ay taagnaato dhaqdhaqaaqii ama shaqadii ka socday dekedda Barbara oo aan ganacsatadu waxba kala soo bixin arrintaa markii uu madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo socdaal shaqo sida ogeedeen ugu maqlay imaaraadka uu yimid oo maqlay codsiga iyagii ahaa inaanu la kulanno runtii isla markii warkaygu gaadhayba waa naga aqbalay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane muuse biixi cabditaa aada iyo aada baan ugu mahadnaqaynaa shir buu noo qabtay runtii waqti badan baan isku qaadanay si wanaagsan oo sidii dhaqankay noo ahayda oo saraaxaya oo ah mid aanu gees u wada jeedno ayaanu ku wada hadalay arrinkii aanu isugu tagnay shaqadiina saaka waa bilaabantay oo waa furantay waxaanaanu ka wada hadalay qodobada kow DP World oo ka cabatay sarifka hoos u dhaca ah ku yimaada marka ay lacagta Soomaaliland naga qaadaan iyagu dib ugu baahay doolarkii ugu bedeshaan ku kacay ku dhacay oo ay ka cawdeen waa ka heshiinay laba weji bay ahayd wejiga hore oo ku bilaabmayay bishan muxuu ahaa March 2012-keeda in lagu daro 1500 iyo wejiga labaad oo ah inuu June 2012-keeda kalena 1500 kale lagu daro cabashadayadii madaxweynuhu uu tixgeliyey waxa uu ka saaray taa dambe 1500 ee hore kordhiskii buu soo noo soo jeediyey annaguna waa noqdahaan khilaafkii wiigan dhex jiray annaga iyo xukuumadda ama DP World si caafimaad qabta oo wanaagsan buu noogu dhammaaday oo aan ugu mahadnaqayno madaxweynaha madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaanba wasiiradii nagala shaqeeyey intaaliisamadana wasaaradda maaliyadda ayaa dhexdhexaajisay wasaaradda ganacsiga iyo dowladda hoose iyagana wixii ay isku afkarteen oo isku afkarteen intii ka qabiya ahaydna waxaa loo saaray gariiqaanka guud oo sharciga u baadhaya taana waxaanu ku heshiinay inta ay hawshaasi dhammaanaysay ay kala raacayso wixii lagu muransan yahay inay naga yar hakiyaan hadidaada ama askarta la socota cashuuriyaasha maxamed cumar daariq isr tv hargeysa